abwaan ismaan ku jare oo kamid siyaasiinta xisbiga wadani oo maanta wareysi ku siinaya magaalada berbera telefishanka star ayaa waxa uu goorneyn ka hadlay isbeddel dhinaca horumarka ah oo sheegay inuu magaalada berbera ka hana qaaday isagoo xusay in berbera waa hore ugu dambeysay inta badanna uu hargeysa iyo burco u dhexeeyey waxaanu tilmaamay in berbera horumar baaxadlihii ka hana qaaday ciddii horumarkaasi samaysay umayr cabdishakuur ciddin u horeeyana uu ku ammaanay abwaanku maanta waxaan soo booqday oo aan joogaa muddo saddex cishaana insha allah haddii ilaahay idmaan sii joogi doonaa magaalada berbera waxaan u imay bal inaan magaalada berbera aan soo eego iyo ma garanaysaayey bal horumarka magaalada berbera oo in badan dee ma garanaysa aan maqlayay inaan bal soo eego oo magaalada aan soo indhaindheeyo ayaan u imay muddo saddex cishaana insha allahu waan joogi doonaa markaa berbera runtii waxay igu dambeysay waqti dheer baa igu dambeysay had iyo goor burco iyo hargeysa un baan u kala safri jiray magaaladuna berberana inta badan kumaan soo leexan jirin muddo dheer baa imika igu dambeysay berbera markii aan magaaladii berbera eegay ee aan dhex maray run ahaantii horumar aanan anigu ka filaynin baa magaalada ka muuqda magaalada qurux baa ka muuqata in laga shaqeeyey baa magaalada ka muuqata horumar ballaaran oo mashaariicdii waaweyneyd ee dp well iyo magaranaysa lala galay berbera corridor iyo airbordka iyo ay ka mid ahaayeen oo hirgashay ayaa ka muuqda oo magaranaysa ay mashaariicdii xukuumaddii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraayo mashaariicdii xukuumaddaasi ay keentay oo midhodhal noqday ayaa iga muuqda magaalada marka hore ciddii horumarkaa magaalada u keentay ee sidaa uga shaqaysay uu ka mid yahay maayarku marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana u mahad celinaynaa waayo aniga berbera waxay ugu dambeysay iyadoo dhagxana dhex daadsan tahay oo aanay laamiya lahayn oo aanay qurux lahayn oo ma garanaysa aargooyinkeeda iyo dhulka ma garanaysaayay ay ka wareegto baabuurtu ay ka wareegta ay baaba'san yihiin oo aanay dhisnayn maantana qurux baa iga muuqata magaalooyinkii caalamkaad moodaana u eg tahay marka way aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxaa kale oo uu ka hadlay abwaan cismaan ku jare isu soo bax ballaaran oo ay maanta dhallinyarada berbera ee bilaa camalka ahi berbera ka sameeyeen iyagoo ka cabanayay shaqooyin ka soo baxay garoonka diyaaradaha ee berbera oo dadkii ka shaqayn lahaa madaxtooyada hargeysa laga soo qoray waxaan kale oo magaalada ku arkay saaka dhallinyaradii magaalada berbera oo mudaharaadaya markii aan u kuurgalay mudaharaadkoodaas mudaharaad garab u ahaa maxaa yeelay dadkan reer berbera waxay ku nool yihiin magaalo aad iyo aad u kulul bay ku nool yihiin oo runtii ma garanaysaayey climatekeedu adag yahay oo ay u dhabar adeygaan oo dadka inta ma garanaysaayey waxaysata had iyo goor ay ka carartaba oo yidhaahdaan waanu ka xagaa baxnay marka waxaa ka muuqanaysay markaa saaka markii aan eegay magaalada mudaharaad baa ka soconaya dhallinyaradii oo shaqadii laga qaaday dhallinyaradii reer berbera oo shaqooyinkii laga qaaday ka soo kordhay wadanka ku soo kordhay shaqoodii loo qorayey airbordka shaqaalaha airbordka ayaa laga soo qoray hargeysa weliba dee ma hargeysa lagama soo qorinay xogeynta madaxtooyada qoraysi baa layihi xogeynta madaxtooyada ayaa soo qortay shaqaalihii ka howlgelayay airbordka berbera markaa dadkii reer berbera arrinta aad iyo aad bay uga xumaadeen annaguna waanu la qabnaa maxaa yeelay iyagaa xaqu leh in laga qoro boqolkiiba siddeetan ama sagaashan wixii iyagu ay waayaan mooyaane in wax kale laga soo qoro hargeysa oo madaxtooyadu ay shaqaalihii berbera soo qorto maaha wax suuragala maaha waa magaranaysa waa arrin aad iyo aad u khaldan madaxtooyadu in ay meel walba faragelisay baa wadanka ka muuqata meel aanay gacanta kula jirin ma jirto qofka xeebtaa berbera jooga ee koolkaa berbera jooga ayay ka maarmi weyday madaxtooyadu inay iyadu gacanteeda ku soo qorto runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad la yaab leh oo u baahan in magaranaysa in madaxweynaha halkan fariintan uga furay ee waxa weeye madaxweyne dee ilaa badhowalaha ugu hooseeya iyo ilaa halka ugu sarsay dadka adigu ha soo qorin adiga iyana madax xogeynta ku ah dee inaad soo qortaan maaha markaa waxaan leeyahay dadka reer berbera xaq bay u leeyihiin in ay shaqooyinka iyaga laga fuuliyoolo in iyaga ma garanaysaay lagu horeysiiyo shaqaalaha wixii iyagu ay waayaan ee farsamo noqda un in loo keeno laakiin haddii shaqooyinkoodii waxna ajnabi qaato waxna ma garanaysaayey laga soo qoro madaxtooyada hargeysa laga soo qoro dee waxa weeyaan waa meel ka dhac weeyaan reer berberana gar bay arrintaa uleeyihiin waxaa la ii sheegay oo aan xog ku helay in maareeyaha yarka maareeyaha duulista hawada ee cumar sayid la yidhaahdo uu soo qoray isagu shaqaalaha qaybta ugu badan qaybta kalena uu soo qortay uu soo qoray xogeeyaha madaxweynuhu soo qoray xogeynta madaxweynuhu ay soo qortay
marka een arin aad iyo aad aqliga dadka mudan la caayo dadkii reer berbere ee dhalinyaradii reer berbere berbere wuxuu baratay oo toban oo aan la waayin oo shaqooyinkoodi doonaya ayaa la doonayaa in Hargeysa laga soo qoro dadka oo lagu soo magaranta dusha laga keeno marka waa arin aad iyo aad xun weeyaan waan runtii arin laga xumaado waya isma waxa jirta waayada dambe in madaxweyne Musabbihi aad loogu amaano inuu doorashadiisa saarneed qabtay sidoo kalena lacagtii ku baxday 157 bixiyay arintaa ma seedo aragtaan arintaas ma aha arin imika bilaabatay maaha madaxweyne Silaanyo ayaa bilaabay 157 inuu bixiyo doorashadii ugu dambeysay ee Silaanyo 157 xukuumadda bixisay marka waxa weeyaa waa raadka horeeyay isaga maaha wuxuu isagu bilaabay madaxweynaha maanta jooga ee Musabbihi afartaas sanadood ee uu waddanka xukumeeyay waxa laala wax la sheego oo la taaban karo oo uu qabtay ma jiraan mashaariicdan uu isku sawirayo berbera corridor iyo airportka berbera iyo dekedda iyo waxaas uu isku sawirayo wax uu isagu shaqo kula maaha wax ku horeeyay wadooyinka hore u dhismay waxa soo maray waddada berbera corridor waddadii hore uu Silaanyo sameeyay qaybtii uu sameeyay isagu ayaa labada harroo laga karay oo dabeytana loo yaryar dusha laga saaraya maba ahaba wax ma garanaysaayo tiib waa la shaxaaday hore mashaariicdu halkii la sameyn lahaa waddadii heshiiska xukuumadiisa ayaa ku gashay ee ahayd inay waddadan barbar gasho oo ay waddo weyn teeni hore rehabilitation lagu sameeyey teeni hore loo yaryar loo noodu saaray xitaa qaybta shishay Hargeysa xitaa waddada la qaaday qaybta Soke labada harrooda laga karay waan soo maro labada harrooda laga karay loo yaryar baa dusha laga saaraya waa rehabilitation weeyaan maba aha waddo marka wax weeyaan iska daa waxay qabatay mashaariicdu hore shaxaaday xukuumadani arintan baryahan dambe taaganayadana shirgudoonka golaha wakiilada adiga oo xisbiga wadani ka tirsanaa xisbigiinu uu soo diyaariyay Cabdirasaaq Khaliifa madaxtooyaduna ilaa hadda ay xulxulashada iyo la meereysiga ku wadaa arintaas aad u aragtay iyada maxaad ka leedahay wallaahi waxaan u arkaa dee horta marka hore laba nin baa ku tartamaya oo midna uu xisbiga wadanayaa midna uu xisbiga kulmiye ka tirsanayaa baa ku loolamaya shirgudoonka golaha wakiilada runtii waxa weeyaan waa laba nin oo isku gobolka soo jeeda waxa lagu loolamayaana waa kursi qaran weeyaan marka waxaan arkay qolo xisbi kulmiye ah oo uu ka mid yahay wasiir reer buu hoodlaha oo aad mooddo kuwii baabuurta karin jiray oo xayraana oo qaylinayo oo leh muu adeerkii u daayo doorashada xilifaac baa ka dhasha ee magaranaysa wargurigoodii dee nimanku iskuma hayaana kursi qaran bay isku hayaan kursi qaran kuma yahay ayay isku hayaan labada nin marka waxa weeyaan maaha in loo hadlo sidii xaafad la joogo cidla ah oo kale laba nin oo kale xisbi weeyaan laba nin oo magaranaysaay labaduba Soomaaliland weeyaan Soomaalilanduna waxaan maqlayay rag leh faratoon baa Soomaaliland soo shaqeeyey faratoon baa wax badan soo qabtay Soomaaliland waa wax loo dhasho weeyaan maaha wax la noqdo maaha labada ninba waa laba nin oo reer Soomaaliland ah waa laba nin Soomaaliland ka dhashay Soomaaliland ma waxay leeyihiin maaha wax loo dhashay waa wax la noqdo waa wax lagu soo kala horreeyey maaha taa sidaa laba nin reer Soomaaliland weeyaan labada nin mas'uuliyad qaran soo qabtay weeye labaduba wasiiray soo noqdeen xil wasiir ka sarreeya oo ay soo noqdeen ma jireen marka waxaan leeyahay labada ninba xaq bay marka hore u leeyihiin in la doorto taa marka aan si yara dhaafo waxa weeyaan labada nin Cabdirasaaq Khaliif waa nin dhalinyara oo abday jira oo ma garanaysaa wacyiga la socon karaya waddankuna check and balance buu baahan yahay check and balance buu waddanku u baahan yahay in laysu dheelitiro maaha meeshu meel raqaytinka lagu ururiyo maaha waddanku waxa weeyaan nin ma garanaysaa beshin ku galaya kursiga uma baahna waddanku wuxuu u baahan yahay nin dhalinyaro oo fikiraya mustaqbal dambe siile abdaytira la socon karaya wacyiga waddankana check and balance ku sameeya loo baahan yahay oo waxa weeyaan hay-adaha dowladda waddanku laysu dheelitiro dad shaqaynaya maskaxdu shaqaynaysa in la keeno weeyaan marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif baa ku habboon in uu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliland ninka la yidhaahdo Faraton runtii waa nin weyn oo odaya waa nin weyn oo magaranaysaa muxtarima laakiinse waxa weeyaan wacyigan maanta la joogo waxaynu u baahannahay nin dhalinyaro ah maskaxdiisu shaqaynayso oo aan da ahayn oo shaqayn karaya oo socon karaya oo waddanka ku sameeya check and balance hay-adaha dowladda ee jira ee aynu aad moodayno ma beeshin baynu ku galayna hay-adaha dowladda marka waxaan leeyahay shirgudoonka golaha wakiilada waxaan filanaa in magaranaysaa Cabdirasaaq Khaliif uu ku soo bixi doono xukuumaduna lacagtan ay la daba taagan tahay la leeyahay laamush bay bixinaysaa waa wax weeyaan waa mushkilad weeyaan xildhibaanada waxaan halkan u marinayaa xildhibaanada qaranka waxaan leeyahay dadka Soomaaliland waxaa lagu qiyaasaa 3,500,000 280 xildhibaan baa tiin marka la yintaa miskaleeyo nin walba dhowr boqol oo kun oo qof ayaad wakiil ka noqonaysaa war ha iibsanina ummadda masiirkeeda ummadda masiirkeeda ha iibsanina ee doorta
حبين أخرانتا شرقدون كسومالين ويان العقل يدكو يبسنين والعقل اللي كل مية يوم دحوينها يدكو بايعية وشرفتي من المالك قد عينينا شرفتي الشعب كي سومالين يدي صدرت من المالك قد عينينا بدك سومالين من المالك قد عينينا صدرت وصدي حقا هيد اللي يدين صدرتي وصوح الله شرقدون محمد عبد الله صوفر ستار تي في بربرا حولادها لعقوه حرفضها علمي قوكري واهنا انكو حرنو دك دقيح القدشدة حسل شدة امانادة حقيقي دهبشيل باكو عانيه قدر شد دهبشيل كوه اللعقت هذا ايه دهب ديقا ونساولو ينقل كاتكم نوريد الباب كيسة جوغنا اير فرينت اللعقت هذا كيه موبايل كاقا سومتل بان حساب تفرانية حرفضها وحسو صار حنانكي بلوشدة حيركونا اسلام يوما انتكو حسليه لقا اللعقت هذا دهبشيل بانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو ايفيسمن اكاون كحرا اكاون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba قيمة ذو شباب كحر لو شركتها حلقو دي دهبشيل جروب وحي الله عقد قنا يسوي وحي الله عقد رأي سبا بلنتين هو دهبشيل جروب